Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aawu hadawnisan janalka Cabdi Saaq Jakarta. Waxa ila joogo daladan is waxa ila joogan dhe Soomaaliga. Yeah. Waxa ila joogan Captain Babajay iyo Yaakoob ku soo dhawaada. Waa dhawahay. Waa dhawna ma sha Allah. Maqdare. Waa qadlaani kana. Dadku oo yani gaasay. Cid billaah sanak. Lim bidaar loo hay farmo way. Afka Allah ku noqo. Nin bidaar loo oynay xanuun waa. Horta bidaar. Bidaar inta uu kala qabsan tabay bijay. Afka Allah. Bidaar ta afray uu kala baxdaa. Mid Fir'aawn way. Mid Fir'aawn way. Mid sunna way. Mid sunna kabiir way. Mid Fir'aawn saqiir way. Fir'aawn saqiir ta ah. Fir'aawn saqiir waxa way qofka salaaxdiisa ay dheeriyeen bidaarna ay gaarin. Salaaxyana ay ka tageen. Saxa. Fir'auniga dabta amarkii uu dhaay waxa waa tahay san la ka amal way oo halahan tageyso sax waada suna kabiir markii uu dhaay mid halahan isku wareejiso way oo ku xireeyso ah hay oo markaas si jeedid loo maray qof kuuf waa tahay hay good bye isku haa isku way okay ramadaan ma mid ma sheega tan kala mid ma istire okay wad hay dhabay sir fir'auniga kabiir mid aan waxa waaye tan dhaxda gareysa way bis oo dhaxda wareegta bis iyo maldo mid sax tan waxa kala sii hayo afartaas ee goodbye way goodbye afartaas ee kala baxda hay i goodbye wana hay mid inta kasoo baxdo way goodbye ta youtube ka youtube mucjisala way laba kun wax jiro marooya qof sab iskarab isaad dhaada malahan dadka wax ku sugaayeen ma wala jaacelin ma asa maro maamo oo jijiiday waa iska dhig okay horta waxa wixii ku fiican yahay qofka markuu bilaawayo inuu ka nasto ma ahan ma wax ma bilaawdi jakarta waa jiidi abaaba derbe miska jiidi yaay dhaxwa waa jiida ma bilaawdi waa nuuc soo yaay way go'an weyna ma soo galay studio ha way ga go'an tahay maadaama ramadaan lagu jiro oo bil ramadaan oo barakeysana ku jiro waxaan bal qaadaya in barnaamij kala duwan vlogsiyo iyo barnaamij qurux badan aan keenno saxa waxaan rabaa inaan barnaamij idin ku xijeesto maalmahan jaalanjiga adiga keentay way sax oo youtube kaadan ku arkay sax babaji waxaan ka rabaa gabadha jaclaatay sax gabadha jaclaatay loofa ku noqotay way kugu daadisay oo intii oo saxda ahayd ee markaas laga yareeyay oo in leedan ka rabaa oo tinta marka waxa waaye agteeda man ku aan ku bilaawayo ama gurigeega ku ooyay markii soo tago gurigeega jooga ha intan la yani ma xo wax kasta ay baantaan siinay abi abi iska dig markaa ninkay maxaa kugu dhacay maya abo maxaa kugu dhacay bismillaah yaa ka dhintay maxasan xanuun ma gudaha ka hayo dhaqtaran ku geynaa nawadi dhaqtar ma daaweyn karo yaa daaweyn karo naciimo saxayda shaaba daana naciimi aan helinin naciimo ba haddaad u baahan tahay isan ugu oynaysid ayadoo masquul ku jirto dharaanteeda in lagu tusaa fiicna adaa dan u naci lahaa naciima aba markay qaamata muxun tahay ma la arki karo ay aabo asgadaaba qaabkaasuwa baabaji waa ka haystaa waxaa meesha fadhiya yacqow yacqow gabadhaa jeclaatay gabadhi way kugu adkaysay inta kaasoo baxaysaa la rabaa marka ma igu adkaysa maana war ma ku rabi dhahday nagu kala wad nagu kala waday dhahday maana bismi hadda jacaylkayga ma diid xalaal caley xalaal caley waa laga soo jeesta ma ma idiid dhahda saama ma igu diidday macno ma laha bax koo kaa gooy waa hele ilaahay baakaa gooy waa hele bax baarud camal ina oynaad malaysa kuma oynaan ee waxaan xumaa waqtigii ka iga qaadan waqtigii iga qasaaran ka xumaa yes hadda waqtigaas aan meel kale ku qaban lahay saacadan ilmaha la dhali lahay zaa intan ku sugahay saami igelino bax hortada keede qiiwa dar in aw xanaad ugu faraxsan yahay baabadeed azadi adiga mid lagu weydiina waa baxday taasiyad oo la wada jabsanay oo hinta adigana waxa waa inaad geeskaa ka gashaa lagaa rabaa si uun leh anan bilaaba aad macalinaa tahay waa lagu kiraysanaa janaabkiisa rabaa maywaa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 a
أكاد دي
وكدي نمر جبسره لا لا جيدا لا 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 ما فال جيدا ما دو يا ما دو ما فيري ان عاكس وقلي ساس دد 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 ما ننت هدا ما ننت دد اي ما انا دي كنت شيء واي ما اي غرسه واي غري يا زين دد قول ما قرر بارك لا بارك لا سوري وخن علاي اي قلتي كحو ملكري والله نيف بلا خالي نيف بلا خالي هذا وي اي انت ما بسري هاي هذه ادوس قويس لو كانوا كون وشيد احمد بحنين ها الى انا حرشت الله ونحن ديك سو جيسي ان اصعبك ادو ما سنتين كل انت وحيد ان هردعه وحان جعلها وقتي كلو قروح بدل ان ايدين لا قاطو او يوتيوب كيا دي لك عسان عاو باب جي يعكو ودو جيدان فغا وين قرحين اصعبته وحان لي ادو سلامتين فيديو يدان يكو كقصل بدل انو بلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.